madaxweyne waare ayaa isaguna markiisa xilkii wasiir maaliyadeed maanta ka qaaday wasiirkii maaliyadda ee dowlad goboleedka hirshabeelle. Haddaba wakiil wareedka CNN cabdishakuur shaasha ayaa warkan inooga soo diray Jowhar. wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa xilkii looga qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowladda hirshabeelle maxamed maxamuud dheere oo maalintii shalay ahayd qudhiisa soo saaray wareegta uu xilka uga qaadayey agaasimihii wasaaraddaasi iyo weliba sarkaal kale oo ka tirsanaa wasaaraddaasi. booska isaga laga qaaday waxaa loo magacaabay agaasimihii madaxtooyada dowladda hirshabeelle oo ahaa shaqsi ay si aada isugu dhow yihiin madaxweynaha talada hirshabeellahaya ee maxamed cabdi waare. cabdishakuur oo ahaa agaasimihii madaxtooyada dowladda hirshabeelle ee lagu bedelay booskan wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaan booskiisii ilaa iyo haddan lagu bedelin qofna, waxaana ay markaasi dad badan isweydiinayaan sababta isku soo beegtay xilka qaadistii maalintii shalay uu sameeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda hirshabeelle ee xilka laga qaaday maxamed maxamuud dheere ee ku aadanayd agaasimaha wasaaraddaas oo uu xilka qaadis ku sameeyey iyo xilka qaadistiisa xiriirka ay leedahay. muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda maaliyaddii xilka laga qaaday maxamed maxamuud dheere iyo madaxda hirshabeelle, kuwaasi oo isku haystay hadmaaraynta lacagaha soo gala labada gobol ee la isku yiraahdo hirshabeelle. waxaana wasiirku uu dhowaan la wareegay maamulka lacagta gobolka Hiiraan kadib markii Yuusuf Agar Dabageed uu ogolaaday inuu wareejiyo xilkii. hirshabeelle ayaa muddadii ay jirtay waxa ay yeelatay ku dhowaad ilaa saddex wasiir, waxaana laba mar oo ka mid a uu wasiir noqday wasiirka hadda xilka laga qaaday. lama oga waxa uu ka bedeli karo siyaasadda wasaaradda maaliyadda hirshabeelle agaasimihii madaxtooyada dowladda hirshabeelle ee maanta loo magacaabay xilkaasi. cabdishakuur shaasha CNN, Jowhar.